السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا تواني فؤاد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كهية صومالي دا وحانا هل كان دين كسو قد بين دونا برامج لحرير حالة دا ودن كايثوبيا إن كسته أو أن قيب كمي دا برامج كان كسو قادن دونا حالة ديه وقد دن بيه هادانا سيدي أن هرأي دين كوبالان قادي برامج كاني وحاو سيقاره ودارنان دونا حالة دا دبلوماسية ديد ايثوبيا يددالة دا كلا دوان ee socdaha ee arrimaha waddanka Ethiopia la xiriir waxaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkan dhowr su'aalood su'aasha ugu horeysana ay tahay Ethiopia xagee u socota waxa kale oo aan ka jawaabi doonaa caalamku ma ka aamusan yahay Ethiopia mise waxa jira hawlo kale oo socda yaa sawada hadii ay jiraan hawlahaasi socda amaba cid wada ee garwadeenka ka ah iyay tahay guud ahaan marka la fiiriyo caalamka qaabkee loo wadaa hawlahaasi iyaga ah oo dhinacee ayaa lagaga jiraa sideese loogu jiraa waa mid ka mid ah su'aalahan iyadana ka jawaabi doono waxyaabo kale oo aynaan ogeyn oo ka jira gudaha hoose ee Ethiopia oo dagaalada jiraaya ay salka ku hayaan iyo waliba siyaasada uu Abiy Ahmed leeyahay oo gooni u ah dagaaladana uu kala yahay ma jiraan su'aalahaasi ayaan halkan kaga jawaabi doona anaga oo soo xiganeyna diblomaasiyiin kala duwan oo caalami ah iyo waliba wasaaradaha kala duwan ee wadamada qaar kood oo fariimo kala duwan ay iswaydaarsadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia waxa kale oo aan soo qaadan doonaa kulamo qarsoodi ah oo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ay dhinacyo kala duwan marar kala duwan la yeesheen walina sii socda waxaan soo qaadan doonaa iyadana taleefanno kala duwan oo marar kala duwan ku soo dhacay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed xaaladahana la xiriiray su'aalahaasi ayaan kaga jawaabi doonaa qaybta dambana xaaladihi ugu dambeeyay ee waddanka ayaan iyadana si guud mar oo kooban idinku samayn doonaa iyadana hadii uu guul saamaxo soo dhawaada waxaan idinka codsanaynaa in aad like-ta iyo share-ta iyo waliba fariimaha hoos noogu reebtaan wixii talay iyo tusaale ah dhiirigelin ayay noo tahay Facebook-ka iyo YouTube-ka labadaba aad baad u mahadsantihiin mar kaleeto soo dhawaada su'aasha ugu horeysa ee la xiriirta xaaladda waddanka Ethiopia xagee u socota hadii aan ka jawaabno waddanka Ethiopia waa mid ka mid ah wadamada qaarada Afrika ugu baaxadda weyn uguna saameynta badan guud ahaan marka la fiiriyo dhinaca aan ka eegayno inta badan weynanka ama ballaca dhuleed iyo waliba dadeed midna ma aha ee waa saameyntiisa siyaasadeed ee waddankaasi uu ku leeyahay wadamada qaarada Ethiopia sida aad la wada socotaan waa mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan waxa ay dadka qaarkood dhahaan Ethiopia waa Israa'iisha Afrika oo wadamada reer galbeedka dhan way ilaashadaan arintaasi waa mid xaqiiqa oo waxa ka jira Ethiopia diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan iyo qoomiyado kala duwan duniduna isha ayay ku haysaa waa mid ka mid ah sababaha aan Ethiopia wax badan waligeed loo guumaysanin waa mid ka mid ah sababaha Ethiopia iyada oo dhibaatooyin kala duwan oo macaluuli ka mid tahay mar walba ay ka jirtay ilaa iyo hadda ayna wax isbedelay ku dhicin Ethiopia waxa ay u socotaa waddo aan isbedel lahayn Ethiopiana sidaasi ayay noqonaysaa sida ay qabaan diblomaasiyiin badani arinta inta badan dadku ku fikirayaan ee la xiriirta burbur ee Ethiopia burburto taasi ma dhacayso ayay leeyihiin diblomaasiyiin kala duwan oo arrimahaasi warbaahinta caalamiga wareysiyo kala duwan iyo qoraallo gaar ah soo dhigay barahooda bulshada waxa ayna ku sababeynayaan Ethiopia inay tahay mid ka mid ah wadamada ugu istiraatiijisan geeska Afrika uguna muhiimsan sidoo kale tana uu yahay mid ka mid ah wadamada waxyaabo badan oo danaha reer galbeedka marka ay doonayaan inay u maraan saldhigyadooda ugu muhiimsana waxyaabo badan oo la isu keenkeenay marka ay qiimeynayaan dadkaasi oo dhinaca diblomaasiyadda waxa ay aragtidoodu tahay in Ethiopia ay meel wanaagsan ay u socon doonto isbeddel la uusan ku iman doonin dagaalada iyo burbur Ethiopiana uusan jiri doonin iyo way kala dhaqaaqaysaa Ethiopia sababta ay taasi u dhacday ayaa waxa ay tahay Ethiopia wax isugu jira ma jiro markay dhinaca kale ta laga fiiriyo oo nin walba maamul goboleed ama dawlad deegaan ayuu leeyahay dawlad deegaankiisaas ayuuna maamushaa dawladina waxa ay burburtaa markii ay tahay maamulo kala duwan oo hal meel laga wada maamulo Ethiopia waxa kaliya ka dhaxaya waa nidaamka federalism-ka nidaamkaasina maamul kaste waxa uu siinayaa waxyaabo gaar ah iyo xuquuqiyad gooni ah taasi waxay muujinaysaa cid walba meesheedu nadiif ayay noqonaysaa cid gooni ah oo ku xadgudbi karta cid kale tan ma jirto sida ka muuqatay
ورئيس وهبي نمدي حالي تايد دحية قتاجو ريدا واه أفيانكا كوحدة تي بي ألف واحا ونشي غينينا يقو ديار واحا إن ديباتك قيستان قبل الله كالتي الدرس كالله لكن أي دونيان واحكا ستويكو قادة تبا إني ديغا نضو دو حريستان دمان وحيابها سي وحيكو تسينيان إن إثيوبيا أيسان ودادة بربركا حدكو هينين عاكتا وحاكلتو أو أنك جوابينا ما وحا جرا أما مجران أرهما كالتو أو أينان أغين أو إثيوبيا هوس uga socda amaba la wado majiraan haday jiraan sayaa wada waxa jira dadaal xoog badan oo diblomaasiyadeed oo todobaadyadii u dambeeyay waliba si gaar ah u soo xoogaysanay waxaana arrimahaasi ka shaqeynaya dawladda Jarmalka oo kaashanaysa ururka midowga Europe waxa kale oo dadaalada dhinacooda kaga jira wadanka Mareykanka oo isaguna dadaalo aad u badan arintan ku wada waxa ay wararku sheegayaan in ay sidoo kale to dhinaca kaga jiraan urgobaleedada waa urgobaleedyada IGAD iyo midowga Afrika labaduba oo iyaguna ay yihiin kuwa fariimaha inta badan la soo marsiinayo wararka qaar ko ayaa sheegaya in ay jiri karaan dad gooni ah arrimahaasi loo xilsaari doono oo midowga Afrika ama ba IGAD taas waxay macnaheedu tahay ama ku cadeynaysa hadalkii Cabdulla Xamduug ee ahaa in uu khadka taleefanka dhamaan oo wadamada ka tirsan urgobaleedka IGAD oo kula wada hadlay una sheegay in xisada guud ee durida ka taagan gaar ahaan geeska Afrika Ethiopia guud ahaan in laga wada hadlo ayna mudooyinkii u dambeeyay ba arrimahaasi ahaayeen kuwa saameyn ku yeeshay xitaa urgobaleedka IGAD jiritaankiisi oo hadda uqdad iyo kala aamusnaan lagu kala maqan yahay dawladda Mareykanku waxa ay sheegaysaa in ay wax walba u sameyn doonto xilligan sidii Ethiopia isbeddel loogu sameyn laha waxaa jiray kulamo kala duwan oo qarsoodi ahaa oo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ay la yeesheen masuuliyiin kala duwan oo wadamada reer galbeedka ee dubka cad ka socday waxay wararku sheegayaan in arintan ay baritaarayaan aynana yihiin kuwa dadaalka ugu dheer ka dhaxwada wadamadan hawshan inay socoto soo gabagabowdana qorshaheeda wada inay yihiin Israa'il oo iyagu doonaya in Ethiopia dhibaato ay soo gaarin maadaama ay dad kaga nool yihiin halkaasii xiriir qoto dheer uu ka dhaxeeyo shacabiyan markii la fiiriyo labadooda shacab ayna jiraan dad labada dhinac ka soo kala jeedo oo labada wadan degan sidoo kale dawladda Mareykanku waxa ay qaadan laadahay Abiy Ahmed adeegii safaraha badan iyo inuu dhamaan dhagaha ka furaystay talaabooyinkii kala duwanaa iyo soo jeedimihii wadanka Mareykanka inkastoo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Culays badan oo wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamka kaga yimid oo u joojiyay dagaalkii uu Tigrayga kula jiray ugana soo baxay guud ahaan haddana taas beddelkeeda waxay wararka qaarkood sheegayaan in Abiy Ahmed loo ballan qaaday in ayna TPLF deegaanadooda soo dhaafi karin sidoo kale tana in Abiy Ahmed loo ballan qaaday in la taageeri doono lana shaqeyn doono guud ahaan arrimaha wadankiisa laakiin waxaa jira warar kale oo beeninaya kuwaasi oo sheegaya in Abiy Ahmed aysan reer galbeedku xilligan doonaynin gaar ahaan midowga Yurub iyo wadanka Mareykanka waxa ayna tahay cabsida ugu badan ee qabaan in uu xiriir la leeyahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka labadaasi wadan ayaa dhankooda iyaguna dadaalo xoogan oo si gooni ah taageero loogu siinayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wada waxaana jira saraakiil ciidamo iyo talooyin la xiriira dhinaca ciidamada ay siinayaan waxaana jira heshiis ay gaareen toddobaadyadii la soo dhaafay wadanka Ruushka iyo Ethiopia oo dhinaca militariga aha si ay iskaashigooda u sii socdo arintaas waxaa aad uga xumaaday wadanka Mareykanka oo isagu marnaba aan ogolayn in loo gacan dhaafo wadan kale to aaminsanay inuu guud ahaan isagu wadamada gacantiisa ku hayo waana mid keentay in markasta oo dawlad ay isku hor yimaadaan Mareykanka dawladdaasi in la burburiyo la isku dayo halkii ay ka jiri lahayd amaba ay ka socon lahayd waxa dadaaladaasi guud ee ay wadaan qaabka ay u wadaan ay tahay in marka horeeto ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wajigii koobaad waa uu aqbalay wajiga labaadna uu aqbalo oo xisada uu dajiyo ciidamadana uu ka joojiyo halka uu ku sii daad gureynayo iyo dagaalada oo TPLF kula jiro in arintii doorashadii isbeddel lagu sameeyo maadaama doorashadaasi ay dad badani ka biyadiideen wararka qaarkood ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed la soo hordhigay in uu sameeyo in uu waxba kama jiraan doorashadii ka soo qaado dawlad wadaagana u dhiso laakiin dhinaca dawladda ma jiro ila madax banaan oo arintaasi si rasmi ah u xaqiijinaya guud ahaan marka la fiiriyo waxa kale oo iyadana meesha ku jirta
إن دولتها الرئيس قلبت كويدون يان إن دنعية نسسوه الفريسيان كل قرصوديها أو واحد جري رجل وزارة أبي أحمد أي ليشن مذاحد الرئيس قلبت كقارقود أو هو جامين يودن كجرملك أو يسوى هذا دلالك أو جوب ضم وضم كل كاسي وحابها قارقود ولا يسكو أفجرتي وحابها قارقودنا ولا يسكو ديده قط بضل لا يسكو أفجرتي أي وراركو شيء يعني إن يكمديهن جرجارك بين آدم تنما ينسي توصل ديجا ندى تكرهه وجاره سيدو كلا تو وراركو حي شيء يعني إن لا يسكو أفجرتي أرنتها لحريرتا وده حاجود إيه وده هذا الله ودولة فضل على كأي هري ودي دريت تي بي ألف إن للاجره وحاكلا توه أوه لا يسكو أفجرتي يدنا إن تلاضى ودنك لغا تلاقل يا حزبية دا معارضك سيد رمان حيسدها جيرا قودهان لو دجي لكن وراركا شيغيا إن أبي أحمد أريمها دورشادا لغا ألاحظ لي وحاي شيغيا إن أو أبي أحمد لقوايي رونتان أمري ويدي إن دورشادي وحبا كما جيران لغا سوقاد الدولاد وداغان اللديسو أرين تاسينا أي سن مرنبا دعينين سيداه أي وراركا قاركود إيادة دبلماسيين شيغيا وحاكلته او اي دونيان ان كوحدة تي بي الاف اي كو قنعيان ان اي دقال كان جوجيان اي نوضا هذا الاغلاذان دين عيادنا لكل ميو وحاي وراركو شيغيان ان مركي ابي احمد كولان كيسي قرسوديقا هادا ماضي او سيدو كالاتو اي لكل مين او اي ادين قتاجو ريدا اي سيدو كالاتو ديبرسون و ديبرسون قبرا مكايل مدحوينا هاد ديقان كتكريقا اي هادا اي دولادو شاكتي ان او سان حلهينين أين أريمهاس إكلوا هذا هذلين هل كاي كل من دنعيده وتي بي ألف إيو دنعيده سر القلبات ككسر قدام معدة لكن وحاله شجر رجل وزارة أبي أحمد إيو مسؤولين تني إن يكون كل من مجال ده نازريد أو أدو عاصمة ده لسببه إيه جمهورية ده وعاصمة ده جمهورية ده فدر الكيتوبيا وده ما ذا القلبات كده ده اللي دودو حيدونه يعني إن سن مرنقول ده رئيسنن سدا يكون ضان والرقبلات كي قد أيها سونا دنكي سدد اللحو قم وضع عبد الله حمدوك أيها نوحا ودون يا حدا إنو ميرس كدقوح عداوات كرادا حيسا إثوبيا إيه لحر تبيا حرينك وبيغا نيل شقادي والرقبلات كي قد ناو قبتو إساقا أو نحنح ذاك له إيوه كلا إند جيدين تا أي إثوبيا ودا حيسا سيتا قنتاي حدا نوحا وربا سدا يوراركو شيغيان إن وعبد الله حمدوك أرنتا سيكالنتي سكاقاتو وحاكلته او يغنا دونيا ان اي كارن وين ارنتن كقاتان ارغبلات كميدوغا افريكا ما داما او يغا كاتيرسن يحي ودنكا ايثيوبيا حرونتيسا اي تهي وا اوركاسه مغالدا اديسابابا حدانا انكستو ايثيوبيا مرر كلا دوان اي كو غعان سيرتي سو جيديما اوركن اينا ارنتاس يدا اكنت ان لغا عجيسو تهينا ميد لا خيررت بي خيرنكا وبيغا نيل اي ودمدا صدخ دا خلاف كو دخايي حدانا كما قوسانيان وحانا مالمهي لسو دافاي سعودي كولما كلا دوان او اريمها سي لحريري هالكاس انتا اينان كاقود بموحا ايادنا جرتاين دولد فدرال كايتوبيا اي ودد دا لحوغن او وراقا اي وكلا درايس سفاردها ايو وزاردها اريمها ديبادا سيدو كالتا ودا مادا قارد دا قوده دا وحاد دا لكا ودا وزير كاريمها ديبادا اهنا رجل وزارك وحيقين كدماك ميكانون مركي وقودن بيسا وحا ولاكو المي نجيريا مضاح دادا وحا ونكالها دا الحرير كالبادا دل اي اسكاشا اي دين عياد وياشان دولادا كالاتوه او اي وراقا ايثوبيا او درتي اي اجري وحا ان ايثوبيا دونيسا ان اي دين عاد دولماسيا دا اي ديبادا اسكاسو او دو جيبي اهان تود باس كان سو حرحرتو سدا اي الى الدبلماسيا دا شيغيا دقال كاكاسو عدا قداها ودن كايثوبيا وحيابها كو قدبن اما با كو هوس جراء اي وحبادن اينا كفان سنين وحا كميدا ان رجل وزارة ابي احمد او اوغيها ان تي بي الاف مرنا ايسا سورتا قل انو قندونين ان اي كسو قدبان حدوده هودو ديگانا دا كلاتا اي ويرر توسكو سو قادان سيدو كلاتو رجل وزارة ابي احمد وحا وارين تاسي هراي وغلاهد لا اي ورر كشيغيان ودمادر هير قلباتك او نمان كان لوشيغيان انا هالكاسي سو دا فكر وحاكلته او وراركو شيغيان ان رئيس الوزراء ابي احمد اي اوغو جيرتو قول سياسادد ان لبدن قوميادود او مدنا 27 سنه ودن كا سو ماموليساي مد كلنا امسنت ايثيوبيا با ان ايادو اسكليداهي ان ايغا لا اسكو هورغيو او لا اسكو جيديو عليسكي فرها بدنا ايثيوبيا سارا اسبدلكي ابي احمد وسميه كدشينا ايغا مدخا لا اسكو غليو او لا اسكو سو دمهيو كديبنا حالادو ماركاي اي معادان ليسو يمادو حالدنا ان نقطه مد ان عيادو اي مالمن لغنه هشين كره غودهان وحا مركاسي ودنك كجيره
dagaalka Ethiopia ka socda sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia haba yaraatay markii laga reebo maalmihii ugu horeeyay ee deegaanka Tigrayga lagu dagaalamay maalmahan dambe warar ku sheegayaan inayna si toos ah uga qayb qaadanin ciidamadeedu iyaga oo tixgelinaya in ciidamadu aysan dagaalkaasi gelin sababo la xiriira in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu iska qariyo boorkan isugu gadiyo wadamada reer galbeedka iyo eedeymaha kala duwan ee saaran si looga hortago guud ahaan arrimahaasi. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay amaba maanta iyo ilaa iyo xalay. Waxaa wararku sheegayaan in deegaano kala duwan oo ku yaala xuduudaha gobolka Raayo uu la leeyahay deegaanka Amxaarada in ay la wareegeen kooxda TPLF. Waxaa kaleeto oo Getajo Reader sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka. Waraysi dheer oo uu bixinayo waxa uu ku sheegay in ayna iyagu cidna duulaan ku ahayn. Waxa uu sheegay inayna doonaynin inay dad kale ta dhibaateeyaan. Waxa uu sheegay inayna doonaynin in ay weeraraan deegaanada dariska. Waxa uu sheegay taasi inuuna dastuurka waddanka Ethiopia u banaynaynin ayna og yihiin. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay inay doonayaan in ay xoreystaan deegaanadooda. Taa micnaheedu waxa ay tahay Getajo Reader waxa uu cadeeyay hadal kala duwanaa oo dad badan oo arrimaha siyaasadda indhendheeya sheegayeen oo ahaa TPLF aaba ay leedahay canfarra kuma soo xadgudbi karto gudaheeda iyo waddada xiriirisa wadamada Jabuuti iyo Ethiopia, sidoo kaleetana kama soo gudbi karto gobolka Raaya oo gudaha Amxaaro ma soo geli karto. Sidoo kaleeto xuduudka koonfureed ee waddanka Ethiopia la leeyahay Suudaan ma geli karaan oo ma taaban karaan iyadana. Waxyaabahaasi oo dhan marka aad fiiriso waxaad moodaa Getajo Reader wareysigiisa xalay waxyaabo badan in ay fashiliyeen oo uu cadeeyey, inkasta oo dadka shacabka uu u sheegayey in ay awoodaan inay qabsadaan xitaa caasimada Addis Ababa, laakiin waxa uu sheegay inayna doonaynin inay cid kale ta carqaladeeyaan duulaanna ku ahayn dhibaateynaynina, laakiin ay tusaan awoodda Abiy Ahmed iyo kuwa la socda sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan waxaa hadda jira dagaallo weli ka socda dhinacyadaasi. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkii dhinaca canfarta ka socday iyo xuduudaha deegaankaas uu Tigrayga la leeyahay inuu iska soo gabagaboobay loogana itaal roonaaday kooxda TPLF, laakiin waxa ay wararku sheegayaan dhinaca kaleeto in TPLF ay aada ugu xoogan tahay weli dagaalada ka socda dhinaca waqooyiga iyo gobolka Raaya oo ku yaala koonfurta deegaanka Tigrayga. Waxa ayna wararku sidoo kale ta sheegayaan in magaalooyin deegaanka Amxaarada xitaa cabsi badan laga qaba in ay la wareegaan kuwaasi oo xuduudaha ku dhow. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa beeniyey deegaanka Amxaarada, deegaanay hore u sheegeen TPLF inay qabsadeen oo Getajo Reader xitaa sheegay ayay beeniyeen Amxaaradu. Waxaa kaleeto uu beeniyey ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida oo iyaguna sheegay inay iyagu joogaan deegaankaasi, deegaanku hadduuna laba ahayna kaas ayna TPLF gacanta ku haynin. Dhammaan dhinacyaduna waxa ay ilaa iyo hadda isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaadna moodaa in dagaalkan uu yahay midaan waxba la isula harin. Cidda dagaalka sida weyn ugu jirta waa qoomiyadda Amxaarada. Dhammaan dhinacyada kaleete huwantu waa ay caawinayaanun, TPLFna dhinacooda dagaalka xoog ayay uga wadaan. Eritrea iyo Abiy Ahmed oo khilaaf soo kala dhexgalay warar sheegaya ayaa jira. Waxba kama jira, arrimahaasi waa boor isku qarina siyaasa fawarkiya waxa uu doonayaa inuu Abiy Ahmed garab istaago taageerana. Dhammaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi ku soo gabagabeynaynaa arrimahaasi ugu dambeeyey barnaamijkii arrimaha diblomaasiyadda iyo waxyaabaha la xiriira guud ahaan xaaladda Ethiopia iyo waxyaabahaasi ugu dambeeyey ee aan ka soo indhaindhaynay warbaahinta maxalliga ee gudaha waddanka Ethiopia iyo tan caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.